guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga fasallada 4aad iyo 8aad ayaa maanta magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale waxay ka mid ahayd meelaha sida rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga fasallada 4aad iyo 8aad waxaana ugu horeyn halkaas ka warbixiyay kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay imtixaankan isla markaana dardaaran dheer u jeediyay ardayda u fiirsanaysa imtixaanka shahaadiga gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Togo Jaale mid ka mid ah superfacerradii waday imtixaanka taliyaha saldhigga degmada Togo Jaale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togo Jaale mas-uuliyiintan ayaa kula dardaarmay ardayda inay iska ilaaliyaan qishka iyo mowbilada oo ka madnuuca imtixaanka waxaana yidhaahdeen imtixaanka ka qayb qaadanaya inuu si degan u soo galo oo imtixaankiisa u soo diyaar garoobo todobadii marka subaxnimo 30 daqiiqo ka hor xilliga imtixaanka la gelayo waxyaabaha kale iyadana muhiimka waxaa ka mid ah inaanu ka arkaa aqoonsiga uu ku galay imtixaanka aanu marnaba ka imanin ilaa iyo kii ka lumo oo isagu dhankaasi shil ku dhacay mooyaane waxaa kaloonu sheegnaa uniformka iyo dresska oo aanu shalay ma sheegnan iyadana waa in la soo xidho inaynu gallo imtixaankii shahaadiga ahaa ee jamhuuriyadda Soomaalilan waxaa halkan jooga ardaydii fasallada 4aad iyo fasallada 8aad sidoo kale waxaa halkan nala jooga mas-uuliyiintii degmada Togo Jaale sidoo kale halka waxay nala joogaan mas-uuliyiinta imtixaanka superfacerradii ka mas-uulka ah sidoo kale halka waxaa jooga macallimiinta ilaaliyaasha ahaa sidoo kale halka waxaa jooga dhalinyartii shaqo qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo biiriyay dalka imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilaabmay gaar ahaan degmada Togo Jaale ee joognada maanta ka bilaabmaya waxaan halkan si gaar ah uga salaamayaa dhalinyarada ardayda ah ee rag iyo dumar bare ee sida kalsoonida leh ugu soo diyaar garowday imtixaanka gelistiisa mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa isuduwaha degmada macallimiinta degmada oo iyaguna ah kuwii tacabka maanta saaka imtixaanka si wanaagsan buu inoogu bilaabmay waxa weeye nabadgelyadeennu aad bay wanaagsan tahay kadib markaa waxa weeye ilaga waxunbaynu annaga aanu qaabilsannahay oo aanu anagu ilaalinayna un nabadgelyada geesta kale waxay iyaguna ka dareen celiya imtixaankan ay maanta u fadhiisteen qaar ka mid a ardayda iyagu galay imtixaanka shahaadiga ee fasallada 4aad iyo 8aad ee degmada Togo Jaale imtixaanku waxa u dhacay qaab wanaagsan si fiican baa loo ilaalinay si fiican baa loo galnay sidoo kale imtixaankuna wax adag maa isku dhibeena waxaa leeyahay uu yahay ciid caalamuun tugaale oo ka socda dugsiga sare ee laanta Togo Jaale Kaamil Ciise alxamdulilah maanta waxaa noo bilaabay imtixaankii shahaadiga ah ee fonfoorka magacayga ah amiyaashii daahiro socod dugsiga albaraka oo imtixaankuna nagu soo dhammaaday si caadiya oo faraxsannahay imtixaankuna jilicsanaa magacayga waxa weyaan xamdan xaashi oo ka tirsan ardayda dhigata iskuulka Kaamil Ciise secondarygiisa waxaa maanta noo bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa alxamdulilah si waxaan buu noogu dhammaaday inkastuu bilow yahay maanta waxaan galnay xiisadii tarbiyadii maasha dugsiga oo saddexda xasan cawigeen maanta imtixaanku inkastoo ilaalada adkaayeen haddana si walaal farxad leh baa nagu soo dhameen waa dugsiga xasan cawigeen degmada Togo Jaale Khadir Cabdi Cabdullahi Telefishinka Caalamiga Somali News TV magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale